الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صحافة قيمة يقاياها له والصحافة كان مانتي وحداري هاي بريهان وحدلك كتاجن معرفتي برون سياسية الحريرة والرأس سياسية ورشان نحو تويدا يا رمها مركينا رمها ده كفره وحي أي نرى نغطي عنك. بسم الله الرحمن الرحيم. جمهوريه الصومالي وحا كهنا قاضي تن إيا برتمه لبديكم نظام كتلوذاقة إيا هنان كحسبية لبضن سلو هي كسدو هرمار دغالي إيا حسلون السياسي سيدا كو قيحن دستور كان وحا قدامانات قاضي إن افتي ددوين موياني عن قلياش قرنكو وحبك بدري كريم نحوك قضبضة خسية حقوق أساسية المواطن سيدا يعني ورف فرطان سياسة ديت إن لا دورتو وحنا دورتان تاسو دغن قلين تيرو أي منان تكوات كلا دهي قضب كستو كلا أي دستور كو حرقا هدبا سي أي موادنين تو أبقودن كران سي نبت قليل حقوق دودا سياسة ديت سي وافقسان دستورك فرصد من لو سيو عيد كستا أو يالن كرتا دمع سياسة ديت ديق عصوب ناس لوغو شوبي كارو هوغان كدلك وحا اي دغن قلسي حكومة دي مدحوين عيقال الله نحارسته حير كان نظام كا ورده اي احساب تا سياسة دي حير 14-2000 كاسو يولكو اها ان لس بركيو نظام كا حسبية دا بدن او لوغو حقيقين يوم مرحلة دا كواد او اه ان لغبتو دورشو سلب اللارن او يكو ترتميان ورده سياسة دي يحسبيه هي مرحلة اللبات أو ترتنكا لو سوكو يسد على حسب قرن سي لوغا بدبادو إن بلشدو أو كلا تشبتو قيمة بدن أو سبب أو نغون كارو قبل سميتك قبالي كاه يعني كسوشين نسير درو وحاي حكومة دي كلا دنبي أي ماشا كسارين أو ودي شرعيات يقود دي أنسحنتا إيه نظام كأحساب تقرن ku korjoog tan laha geedi socodka hawlaha xisbiyada qaranka si looga badbaadiyo in uu noqdo xisbigu mid kooto ugu jira cid gaara ama u adeega dana shisheeye. Waxaa kaloo wax laga xumaadaa in xukuumaddii ku soo beegantay waqtigii ugu horreeyey ee dib loo furi lahaa tartanka ururada siyaasadeed ay isku dayday in hor istaagto, taasoo sababtay kacdoon siyaasadeed oo baahsan oo si wada jir ah ay u hoggaaminayeen ururkii qaran iyo xisbiga kulmiye. Ugu dambeyntiina keentay in dalka ay la wareegto xukuumad uu garwadeen ka yahay madaxweyne Silanyo, wax ka beddel iyo kaabisna ku samaysay xeerkii hore iyadoo tixgelinaysa shuruucda dalka iyo rabitaanka shacbiweynaha, dhaqan gelisana xeer 14-11 حير كان او اه وقت كان حادر كا اه كان اي محكمة دا دستوري جاهي قراري سي انو لغن قلي هاي دورو شدونا نغطو ميتوس اه سي اني حقوق دا موادين كو اوو دبرانان دورو شدا قولاها ديگانك ارين تانا سيدا حسبي قران اي واد اقبالي من اتشفتو باهي سياسات باهي شرعيات او لوق لو قابو ان حير كان دي بلو سعشو قولياشي شرعي دا چينتا si loogu sameeyo wax ka bedel iyo kaabis maadaama oo xeerarka doorashooyinka dalku qeexayaan waxaa loola jeedo doorasho toos ah, waajibna tahay in loo hoggaansamo qaraarka maxkamadda. Xeer 14-2011 waxa uu waajibinayaa in diiwaangelinta ururada siyaasadeed ay bilaabmayso 6 bilood ka hor 10 sanaba mar intaanay dhicin liisamada 3 xisbi qaran ee waqtigaas jira, isla mar ahaantaana ay 3 xisbi ee jira iyo ururada cusub ay u wada tartamayaan ciddii noqon lahayd 3 xisbi ee 10 sano ee soo socda hana qaadi lahayd. Xaqan u yeelanaya iyaka oo keliya ka qaybgalka doorashooyinka qaranka sida madaxtooyada deegaanka iyo wakiilada. Howlgalka diiwaangelinta ururada iyo tartanka xisbiyada iyo ururadu waxa uu xeerkan u qoondeeyey 6 bilood gudahood
si loo xaqiijiyo in la helo xisbiya cusub taasoo dalka ka badbaadinaysa jiritaan la'aanta xisbiya siyaasadeed. Isla xeerkan qodobkiisa 11aad farqadiisa 4aad waxa uu muujinayaa in marka la furo tartanka ururada siyaasadeed ay xisbiyada qaranku gelayaan marxalad kala guur oo ku meel gaara, taasoo meesha ka saaraysa xayndaabka xisbinimo una madax banaynaysa mudanayaasha golaha wakiilada iyo kuwa deegaanka inay furan karaan ama geli karaan ama u guuri karaan urur ama xisbi kale. Waxaa xusid gaar ah iyo bogaadin mudan hoggaanka kala dambeeyey ee xisbiga kulmiye oo mar walba horyaal ka noqday dhaqangelinta xaqa ay muwaadiniintu u leeyihiin inay ururo siyaasadeed furtaan, una bareeray halista inay sidii xisbigii udub saaxadda ka bixi karaan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa in xilligii xeerkan 2011 lagu sameynayay kaabista iyo wax ka beddelka aanu madaxweyne Muuse Biixi wax awooda oo toos ah iyo mid dadban oo faragelina ku yeelanay kulahayn, balse xilligaas uu isaga laftigiisu la daala dhacayay cadaadis siyaasadeed. Wakhtigan xaadirka ana ka madaxweyne ahaan dastuurku farayo inuu fuliyo dhaqangelinta xeerarka dalka. Mudanayaasha golaha wakiilada oo ah golaha koowaad ee sharci dejinta waxaa loo dhaariyey inay daacad u ahaadaan dalkooda ee looma dhaarin inay difaacaan dan xisbi iyo tu shaqsi toona. Waxaanu u soo jeedinaynaa inay garowsanaan mudnaanta dastuurka iyo xeerarku siinayaan furista ururada siyaasadda waqtiga loo qoondeeyey, taasoo waajibinaysa inay ka soo horumarto doorashada madaxtooyada sida uu qeexayo xeerka. Furashada ururada waa masiir lama taabtaan ah oo dastuurka iyo xeerarka dalku u damaanad qaadeen muwaadiniinta, ee ma aha arrin u taalla qof, qabiil iyo xisbi toona. Waxaa beryahan jira muran siyaasadeed oo isu soo taraya, dulucdiisuna tahay in xuquuqdaas laga duudsiyo muwaadiniinta, taasoo hagardaamo ku noqon karta nabadda, wadajirka iyo xasiloonida. Anigu waxaan dhowr jeer oo hore qayb ka ahaa tartanka ururada siyaasadda, haddiise aan haray waqtigaas waxa aan dugsaday dulqaad iyo inaan xakameeyo tabashadeeda, maadaama oo aan xogogaal u ahaa dhibta ay shalay ummaddani soo martay iyo duruufaha adag ee ay ku sugan yihiin. Waxaan aaminsanahay in cid kasta oo la himilo inay maalin uun dalkan hogaamiso ay tahay inay badsadaan sabirka iyo isu tanaasulka si ay berri u helaan dal iyo dad nabdoon oo ay xukumaan. Beesha caalamka oo ka taageerta Somaliland doorashooyinka, waxaan ka codsanaynaa inay ixtiraamaan shuruucda dalka iyo rabitaanka shacabiga oo ah taa aan warsaxafeedka u qabannay. Inkastoo ay jiraan galdoolooyin iyo qabiyooyin wax badan oo aan qabsan kari lahayn, haddana waxaan ku qanacsanahay in qaranka Soomaaliland uu samaynayo horumar la taaban karo, isha caalamkuna inoo soo jeesatay, mudan tahayna in Ilaahay lagu mahadnaqo marka loo eego mandaqada dalkeennu ku yaal iyo xaaladda ku sugan yahay. Inkastoon hore ugu dhawaaqay inaan ka fariistay siyaasadda, haddana markaan qiimeeyey waayaha dalka iyo dadkaygu marayaan iyo in wacyiga bulshadu soo korayo tixgeliyana dareenka dadkaygu ii hayo, waxaa khasab igu noqotay inaan ku soo laabto masraxa siyaasadda. Waxaana aniga iyo aqoonyahan kale oo ka faa'iidaysanaya fursaddan waan in badan sugaynay go'aansanay inaan urur siyaasadeed la magac baxay barwaaqo dhowaan ka daafuri doono gobollada dalka si gooni gooni ah, muddo badanna aan ku hawlanayn sidii uu u noqon lahaa mid si mug leh uga dhex muuqan lahaayeen dhammaan bulshoweynta reer Soomaaliya, lagana qodax tiray xeerkiisa inuu noqdo mid shaqsi iyo qabiil leeyihiin, higsanayana isbeddel dhab ah oo ka fog yoyootanka siyaasadeed. Wabillaahi towfiiq, guddoomiyaha urur siyaasadeed ka barwaaqo, ka boose.